السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قلبنا ما وناكسنا أصحابتي إذا ونضيف يعنى هاي حقيقين نضيف يعنى تهين سديتهين ما شاء الله أنا وفي عنى هاي عاجز عاجز يا لرشا لرشي هي الدوود يوم كألرشي قال عنا لقو عاجز يوحان هاي وانت في عنى الحمد لله هويا يعنى هاي هوش يقولوا إيه دقو يهبلوا إيه مكشرة مرة هذا هويا تهاي كما بحيسيت إن الغول كجرتو gawar baa baa la diiso qortay hoono dadka Kenya jooga shaqala bay haystaan meey shaqalahaagi waa run laakiin shaqaluhu murugdu kuma ag joogayo dadkan ayaga waa gaalo waxay ku xun yihiin hadii ay dhowr bilood mushaarka qaataan oo maaragtay ay gaajad u deyso oo qado quraaca cunto oo dhowr bilood mushaarkeeda qaadato way kibrayaan maxaa yeelay ma garanayaan inay tahay inay tahay nimco Ilaahay uu siiyay way kibrayaan saas awgeed way ku hagar daameynayaan marka aniga way ii joogo jirta shaqaal runtii laakiin ilaa mid dhowr bilood oo xiriir ii joogto mid waxaa maalinkasta waa la bedelaa oo waa la sii diraa oo way kugu xumaanaysaa oo tuwi kugu noqonaysaa laakiin hadda midii ii joogto waayahan xoogaa way ii yara fiicnay hadda way u kibirtay qofka muslimkaana waxaa laga rabaa in uusa dhulka isku dhigin dadkan gaalada ah oo aadan barbaryin oo aadan maaragtay waxma qabo kale muddoon iga soo gelisan kaa noqonin oo maaragtay qof fiican oo ilaah bay ku gaaloobeen laakiin shaqadiisa uu diyaar ah inaad maxaad hesho inta ka hor aad shaqaysato taas wuu igu kibirtay oo waxaan dharka iyadoo wasaqda iiga gelinaysa dharkii oo wasaqa xaraga ii saareysa madaama aniga aan bisi bisi ahay xoogaa oo meel yar aan ku dhexi isku leeyaho meersuma mashquulsanahay hooyan aan ahayo ilmihii iyo cuntadoodii wixii oo dhan aan maaragtay aniga isugaayaan shaqadii guriga ayaan u madax banay oo maaragtay guriga iyadaa waxay ka noqotay meesha doonta dhaqo meesha doonta nadiifi marka meel kasta waan fiirshaa si u dhaqday waxaan arkay bishii u dambeeyday oo hadda bishii naga dhammaatay ah iyadoo meeshii guud sida qolkaygu kale waa iska nadiif maanta deer tirtirime laakiin hooyo makaatada ilmo yar caano siinayso meel bay kaaga daadanayaan dulaalkuna wuu cad yahay waad arkaysaa inaysa tirtirin dharkii oo kale isagoo wasaqda ku go-oday dabadeed waxaan ku yidhana sidaan shaqo uma aqaan oo shaqo maahan wixii u tiri dadkaaga ayaa badan gurigaaga sidaan waaye saan waa lama shaqayn karo marka alxamdulilah ilaahay baa nabadshay badnaanteenna kama qabno shalaay balse waa in caafimaadu ilaahay ku saxbsan karto qashinkaas ayaa ilaahay isiyoon haystaa uu dharkay ku dhaqanayaa oo haddaba meeshan ugu jeedaa aan ii dheerayn halka ayaan ku xirtay oo kaabu jeedaa wuu ii dhaqayaa dharkii buu ii dhaqayaa halkaana waxaa yaala kuwii aan dhaqay waa kuwaas halkaas ii dhooban somarkist dadkan dhan waa dhar ii qalalan un xarig leerta geyn rabo marka maasha allah hawsha gurigana iyo titiradana saad u kala maarayn karto iyo saa ilmuhu u kala diri karto ood habeenkii oo kale markaa ilmuhu kaa seexdaanba fadhiga la iska hagaajiyaa fadhiga iyo musqusha hoose iyo jikada habeenkii iska nadiifi qaybta kor isbuuci hal maalin laba maalina ku filan inuu dhaqdo habeenkii laa jiif loo tagaa waa qaybta hoose qaybta dhibka badan oo tirtiri darabto oo wasaqdu ay taalo laakiin musqulaha iyo joogtanaad u dhaqo jikada iyo fadhiga waa qasab marka maasha allah haddii ilaahay caafimaad isii ilaahay baan uga mahad celinayaa inkastoo aniga heera qabo u ahay halkan waxaan ugu soo dhegsaday fadhiga aan ugu soo dhegsaday mashinta waxaana heera qabow qabowga ay gala telefoonka iyo jikada waa qabow waxa ay u gala qabowga haddaan ku niyad samahay dharkii oo ii nadiifo daahiri ah oon ogahay markay naas ii joogto waswaas kama baxo waan waswaasayaa dharkii taluma daahiraa alla amay ku xaasiday sidaa utus amaysa u dhaqin ayaa ku waswaasaysaa laakiin markaad mashinkaa ku dhaqato yaa wax nadiifa oo ta ku dhitanaysaa marka walaalahayga waxaan dhammaan ku dhiirigelinayaa ilmahana in shaqada la baro oo google googlida guriga sioogu sarino qofka sarisaga wadada la yidhaahdo in kabaha inay baalistaan la baro in qofkasna uniformkas diyaarsada la baro si beri ka maal cunugan hadduu kaa tago ama aad ka tagto ama tii rabi idin kala wado oo noloshiisa usoo saarto u dhaqmi kara ayaa la rabaa 15 jir 16 jir 17 jirba aan dhaho yaa
aan dharkiisa dhaqan karin, aan dabkasha saari karin, aan kama baalashan karin, aan maaragta dharkiisa ku ogeyn. Ilmahaas xaq ayaad ka gashay, ha ka gelin xaqa. Ilmaha dharkooda diyaarsada dheh, kabihiina baalashta dheh, guriga ta kala baangeyso oo dharka wax alla wixi aanata maxafashka soo tuurto, beeshimada iyo alaabta ku bedelato. Qofkii ila jooga wadankan uu yaqaano guriga qof kasta dhar yaroo nadaamsan u reebto. Dharkaaga haddaad iska daadi iska jiro adiga dheh, shay maxaad u dhaqanto u laalaabto ama la laaba tira soo xareysa dheh. Ilmuhuna shaqadii kuu baranayaan, adiguna waad ka nasanaysaa intii cabaar ah. Marka hooyo haddaad tahay, maalin kasta isaan kuu sida wax kuu qabato wax kuma helaysid mar walba. Waa normal inaad marka isku soo dhex dhacdo oo shaqadii guriga iyo wax kalood qabsan lahayd iyo wixii isu dhex yaala iskuulaaga dido ood maantana u dhexeeyado jikada. Aniga alxamdulillah waxa ilaahay subxaanahu watacaala uu iigu manaystay meel yaraa yariisaha ii furan ma yare ilaahay baa ii barakeeyey oo guri gudihiisa daaqad bay banaanka iigu leedahay gudaha iyo waxaan u dhexeeyaa jikada. Wiil yaraa ii joogo 3 sano iyo bar 4 sano kusii dhow taleefankan u shidaa waxaan la ii dhex fadhiis. Markay qof ii timaado, hooyo qofaa timid uu ileeyay maasha allah jikada tag badag soo karisa iyo noqsoo noq fadhiga hagaajo banaanka hagaajo inta dhaq inta dhaq kor laakiin ma aadi karo yaa. Marka alxamdulillah wax kasta caafimaad ay ku xiran yihiin alxamdulillah calaa sixad. Ilaah caafimaadkana siyaama hadda iska leh, islaamna naga dhigay oo inaan wax daahirsano oo wax nadiifsano. Qalbigeena ku ilhaanayama hadda iska leh. Marka abaayo iyo kuwa kaloo dhan waxaan leeyahay, hooyo ayaa tahay, guri ayaa joogtaa, mas-uul ayaa ku saaran, raaci ayaa tahay. Wuxuu ilaahay raaci kaaga dhigay waxaa ka mid ah inaad dharka daahirkooda ilaalido. Dadkan ayaga way ka tageen guriga, saakay ka tageen galabta dharkii oo dhaqanay u yimaadeen halkaas turan, waa soo qaateen, waa gashtay, haddanba iyaga ma laha. Haddii uusan dharka daahir ahayn adaa salaadooda lagu haystaa. Rasuulkeena sallallahu calayhi wasallam ayaa soo maray qabri, laba qabri, oo yiri labadan qabri way cadaaban yihiin, labaduba waxay u cadaaban yihiin wax ciise oo iska ilaalin kareen. Isku dirka dadka mid baa u cadaaban, ayuu yiri. Kan kalena wuxuu u cadaabayay najaasada iyo fanfaniin kuusu iska ilaalin. Qof gaal ah oo isaguba kaadida istaag ka kaadinaya oon kaadidu ay biyo la tahay, hadduu mara kuu dhaqay aad daahir inta mooda ku tukato, waa dagan tahay. Waswaas kama dhamma kama dhammaanayo. Si walbood ula daahirda u tustana bini aadan ayaata ilo ilma dhowrto. Qofanna waa gaal uu ku qiyaameynaya adiga, ma fahantiin? Marka aniga hadda saanan ku niyadsama alxamdulillah, haddii ilaahay batan isiiyey gabadheedan yare cad gabadhan yaa gabadhanba hadduu ilaahay isiiyey alxamdulillah ilaah uu mahadinayaa. Marka waa ku ridanaysaa darbiga igu dhagan tahay, biyaana ka tirtiraynin, biyaana ka daadinayn, iyada iska roogi isku roogi iska roogi isku roogi, khalaas ku rid ka bixi. Alxamdulillah horumarka adduunka ka mid tahay. Intan haysan allaha siiyo, inti haystan allah subxaanahu watacaala ha u siiyaadshu ayaan leeyahay. Marka asxaabtayda waan idin jeclahay, ilaahay dirti baa idin jeclahay. Waxaan idin leeyahay wax wanaagsan aan isfarno, wanaaga aan xumaanta reebno, wanaagana aan faafino. Isku dirka iyo war xumatashirkanaan iska dayno, war isku qaadka iyo kala qaadista kula jiri kala jirinaan iska dayno. Maxaa la yiri iyo maxaa dhacay aan iska dayno, qiila waqaalayaan aan ku dhaqmini hawsheenna adduun iyo aakhira aan ku mashquulno. Aroortii kac oo tasbiixso, labada ragacu salaatul fajir ka hor duko, salaatul fajir kaaga duko, ilmahaaga cashirka umis. Waxa haddaa adiga culays ka dhigto, culays bay kugu noqonayaan. Balse haddaa adiga ka dhigto iisi oo wax walba sayihin aad u qabato ood si horeyn u kala hormariso, kuguma noqonayaan culays, ma fahantay? 10 saac ee bar iska soo kac, weysayso markaa saaqa ilmaha kaagici, weysayso labada raaca duko, ilmahaaga cashir kan u meeri, kan u meeri, ku dhex akhriso adiguna labadaada bugsi saxaab waxa aad ka bixi karto, ku akhri dhex diyaarso, kan ka dhigayso labada bugsi bogaa sii baro, kan kale ka dhigayso wixii ku dhimo si dhammaystiro, hal mar salaada dukada isla soo dega, cadaysada labista dhe quraacdooda sii. Markaa saa u baxaanba adiguna ilaahay aakhiradaadii xaggeeda u baxo, qur-aanka ka soo bax oo maalintaada 1 saacan allah ka dhigay adduunyada aakhiradaada sii. Marka waxaan idin leeyahay meel walba dunida daafeed ka joogtaan, hooyo makaa tahay normal ayaa tahay normal, wax walba waa kuu normal, daalka normala,
xanuunka normala, mashquulka iyo problemka normala, gurigu is dhexdaasana normala, wax walba way iska dhammaanayaan easy. Adigu dhib ha ka dhiganin, adigu dhib ha ka dhiganin, caafimaadka ku xiran tahay. Isku day insha allah inaad wax yar haddaad heli karto wax nafaqo leh cunto. Marka waxaan idinla galabnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka dhiirigelinta waa xaggiina. Kuwa igu cusub subscribe, kuwa ila joogay hayga baqaylina kananaga dhiirigelinteyda waaye. Walaashiin oo waxay u taraysa intaas oo tan aada siineyni faraha aadaga shaqeynayso wax yar weeyaan walaal wanaaga iyo wax dheefka waa laisla qaybsadaa. Dhibka cid lama saaro, dheeftan cid looma gooni yeelo. Fahanteen? Marka dad dhibkooda qaybsada, xusu sheega, maanta iska reeba, dheeftuna ay ka dhexeyso aan noqono biidhnillaah. Qof alla qofka usoo dhaco fiidiyogeyga ha ugu dadaalo insha allah. Commenti wanaagsanna waa kaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.